labadan arrimood ayaan ka dhimanay waxaa dhici karta ninka inuu daacin isku sheego ahlu diin isku sheego saacad oo rabbigiisa asaga la kaliyaabay inay lahayn mar asaga qos lahay oo waa ka soo saaxiibadiis la ciyaarahay mas caruurta la ciyaaray mas asaga hurday mar shaqo ordahay waqtiga intaas ku dhamaad arrinta ugu muhiimsan noloshaad in laga helo saacad oo adiga iyo rabbagaada bas kali waxaa laga yaabaa salaada rabbi la kaliyaabayna inaad tiraahdid waa fiican nacam waa sax laakiin salaadeena naxma leedahay salaadeen khushuuceed bal ka waran salaadee khushuuceed bal ka waran saacad naftaada xisaabaysa waa inaad lahaataa oo nafta haddii la xisaabo wax arrintan waa arrin aad u muhiim ah walaalayaal nafta haddii la xisaabo xaqiiqatan nafta waxaa weeye cadaaladaad kusoo fadhiisin karta maxaa maanta halleeyey meeqa jeera maanta been sheegay meeqa jeera ishay waxun aragtay meeqaa halleeyey meeqaan wanaajiyey maanta salaadaha seen baa ku dukaday salaadee baa ku khushuucay maanta maxaa wanaaga la imaaday maxaa dhib ee la imaaday haddii qofka ku fikira naftiisa xaqiiqata nafta aad baad u qaban kartaa gacantaaday soo gelaysaa saacadda saddexaad oo qofka caaqilka inuu lahaado loo baahan yahay waxaa waaye saacad oo ilaahay khalqigiisa ku fikirahay waa xadiidkii hadda aan sheegayno xadiidkii aan wadnaa weli saacadda afaraad saacatan yakhlu fiiha lixaajati min alma'kali waalmashrab saacad oo asaga naftiisa danaheeda khaas u noqonahay oo waqti asaga wax cunahay wax cabahay asaga mashquulkiisa adduunka ku mashquulahay saacadaha inay sidaa ahaadaan ayaa loo baahan yahay ayaa laga sheegay laga soo guuriyey suhuf ibraahim alkhaliil calayhi asalaatu wassalaam dad qof saalixiinta ka mid ah wuxuu yidhi qofka addoonka ah waqtigiisa waa afar xaalad waay waqti oo nicmo ku jiro waqti bilaayo ku jiro waqti daaco ku jiro waqti macsiyo ku jiro waqtigaada afartaas xaalad maba ka maarmayaan mar nicmaad ku jirta mar mushkila kugu furan dhibaato ibtilaa ku haysa mar ilaaha daacadiisaad ku jirtaa mise mar waxaad ku jirtaa ilaaha macsidiisaad ku jirtaa afartan xaalo waqtigaada ilaa wa ilaa bal dib u fiirso nicmadii haddaad ku jirto ku qaabil nicmadaas ilaaha inaad ku shukrisid xaq qof kastoo xaq leh xaqiis inaad siisid nicmadaas ku faraxdid nicmadaas waajibkeed aad gudatid haddii lagu ibtileeyey qof ibtile ku jira haddaad tahay sabr iyo ixtisaab alla ka ajar talabtid ayaa lagaa doonahayaa umuurta arrin allaha subxaanahu wa tacaala oon u celisid oo alla tala saarantid subxaanahu wa tacaala haddaad cibaado ku dhex jirtid ku farax cibaadadaas masiid ilaahagaada weydiiso inuu kugu sugo inuu ku ziyaadiyo haddaad macsiyo ku dhex jirtid baabka kuu furan waxa way baabu tawba wanadam shilayto iyo tawba ay baabkeeda kuu furan alla subxaanahu wa tacaala inaad u noqotid waqtigaad afartaas xaaladood maba ka maarmahay afartaas haalmood ubuu kala qaybsamaa qofka muslimka ah khayraadka iyo acmaasha wanaagsan oo alla subxaanahu wa tacaala u fidiyey farabadnaanteeda bal dhegaysta xadiidka nabigeena alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiidka bukhaari muslim ayaa wariyeen abu hurayra ayaa xadiidka soo wariyey wuxuu yidhi nabigeena alayhi salaatu wasalaam kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqatun kulla yawmin tatlucu fiihi shams xibin kastoo bani aadamka ka mid ah maalin kasta qoraxda soo baxdo sadaqaa laga rabaa sadaqadaas seen ku wada keeni karnaa xibin kasta bani aadamka 360 mafsal ayaa la yidhaahdaa xibinta tan waay tan ka bilaabo ku xiji waa kas jidhkaas dhamaal 360 mafsal maalin kasta qoraxda soo baxdo maalin daily
hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka sadaqadii irdihii aan ku heli lahayn khayrka aan ku badsan lahayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamaya tacdilu bayna alithnayn sadaqatun laba qof dhawaata dhaxdooda taagan ayaad cadaalad dhaxdood ka samaysay waa sadaqa weyn وتعين الرجل في دابته فتحمل عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة قف أو قارقيسة دابدي أسيق سارنا أو فول الله أو كعاجزي مس ألابتي قاضي الله هذا نبقف نبهايو أي نبكي أدوكو كالميسي قف هرتيك كعرها مس قف قارقي كبنجري وكسو ين لكتي أيو إنو توسي دون هيا ونبا يكوتهاي والله قبتي alaabu raba inuu gaariga saarto gaariga ayaa dhaxda ka istaagay gaariga la reexday sadaqatun وبكل خد والكلمة الطيبة صدقة كلمة وناكسن وصدقة كلمة وناكسن وصدقة كلمة وناكسن وحكست سوق لها وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة تلابكستو أدق الصلاة دات أسعته وصدقة جدك وح أو دتك نبهي أي يالانو جدك كل حسي صدقة حديث كلا عايشي ورينيسو نبينا عليه الصلاة والسلام هو لي هي قفك بني آدم كوها لغو أبوري لغا أبوري سدح بقول اللحذن حبن أيا لغو أبوري فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر عدد 60 و300 فإنه يمسي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار قفكي الله سبحانه وتعالى وينياه الله أكبر يراهذا الله محضياه الله سبحانه وتعالى أتوحي سيدا لا إله إلا الله محمد رسول الله وسبح الله إله سبحانه وتعالى نزهه واستغفر الله الله كدافتن ويديا جدك كل حياة دقح أو ددك دبها جيد ددك دبها جدك كل حياة مثلا لف مثلا قضح ددك جدك وذا كل حياة معروف ددك فراه وحماته ددك كريبة أن لأك سدح بغل إيو لحذن وحل لأك قف كاسة قرهضة ودعيسة أسقو نفتيس النار تكفوغيي مركا ولاليال نعمة الله سبحانه وتعالى نسيي حبنها نلسيي إني عيار أهين ماشي كوغراء قفك بني آدم كسي أسوء شقد أسق قبن كرو حيوان قبن كرو إني جيرين واد أجيدا قفك بني آدم حيوان كسي بأفريسين كرا سنو أسيحن كرا كلي لكن بني آدم قبل فيري أسيحن كرا أفرت حل ميل إذا ممنوع تهي أفرت لنا أي أسيحن كرا سدا وأسيح كرا سدا وأسيح كرا سدا لابد لنا وأسيحن كرا أفقوا أسيحن كرا لنا يعني ربرنا أسيحن كرا وحيالها بني آدم كقعميس قبنا هيان حيوان قبا كرا إنجرين حبنا هذا سيء الله بهيان سيء بدله هيان حيوان كلا قبا كرا إنجرين سدا درت هذا نعمة هذا مركة آدي وين تهي سدا درت صدقة لغا ربا مركة جديد أد كهل هذا نواكل جنازات رعضي نبينا عليه الصلاة والسلام هو اللي هي ننكي جنازة الراعو انتاس أجروا اللي هي قيرات أيو اللي هي قفكي أواكسو كدو كذا لكن أن راع ننكي الراعو إلى لقدوغو لما قيرات أو بجبل أحد أكلوا اللي هي وفلال كذا درت على درتيسة زيارتي أواكسو ين أجر اللي هي قف حنوسنا اسبتالك وقتكتي واكسو أجر اللي هي حتى كلمة وناكسن وج ولا الكاد أتكو إكتد كو سلانتد وجه وناكسن كلي حتى صدقي كوتا هاي وهانكو سو ختمينا ولا ليال قفكو مسلم كأمالانتيس السذيب وكو دقالين لها كو ظهر قفكو مسلم كأه وقت جيس مالانتيس وحي بلابنيسا فجرك ugu yaraan taas markaan ka hadlayno dhulkii oo fajirkiisa toosan yahay
ayaa arrintaas laga heli karaa laakiin meeshan waaba ku wareeray meeshii waqtigii fajr iyo waqtigii cisha waaba ku wareeray ugu yaraan fajrka ayaa qofka muslimka waqtigiisa bilaabanaya qofka waa soo toosaya ilaah subhanahu wa ta'ala dhikrigiisa ayuu ku soo toosaya asagoo leh alhamdulillahi alladhi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur alhamdulillah allah mahad iska leh alladhi ahyaana allihi nasoo nooleeyay ba'da ma amatana markiina dilay kadib wa ilayhi an-nushur xaqiisa ayaa dadka loo shirinaya naam waa dhimatay walaalayaal haddii macaanida oo diinkeeda xaggiisa nooga soo orooray rasuulkeena calayhi salaatu salaam aan ka helnay keliya haddaan dhadhansan lahayn aan ku camalfali lahayn aan dhadhansan lahayn xaqiiqatan waxba nagama halaabeen diinkaada waa dhowrsami lahaa bal waa dhimatay geeriyaad ku jirtay waxaa lagu tusaa ducda waxay tusaysaa inaad dhimatay nacam allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha alla nafafta waa oofsadaa markay geeriyoonayso walatii lam tamut tii aan dhimanin fii manaamiha geerideedu ku oofsan fii manaamiha hurdadeedu ku oofsanayaa tii rabo waa haysanayaa tii rabona waa soo daynaya ilaa waqti ka laga gaaro habeen i dharaar yowmiyan ayaa ana la barahayaa geeri i noolal hurdada waxay ku tusaysaa geeri qabrigii ay kuu sheegaysaa soo tooska la soo toosay adduunka laga shaqaynaya waxaa ku tusaysaa waxaa way nushuur qiyaamadii dadka la soo shirinaya ku tusaysaa adigoo ducadaa ku dhawaaqaya ayaad soo toostay duco kalaa jirta alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii wacaafanii fii jasadii waadina lii bidikrihi allah maxad iska le allihii ruuxii ii soo celiyey markii iga qaatay kadib ii soo celiyey jirkay caafimaad ii siiyey inaan xuso magaciisu ku dhawaaqnay ii idmay allahaas ayaa maxad iska leh macaankeeda fiiri walaalayaal nasiib darra waa imsaan baranaa waa imsaan xifdinaa laakiin aan ku camal falaynin taas keliyaan kaaga digaya qofka mu'minka ah multazimka ah diinka alla subxaana wa taala inuu ku dhaqmo doonahay abadan waan bartay waan xifdiyey diin maba ku aha abadan diinka macnihiisna ma fahmi kartid macaankiisna ma fahmi kartid dhankiis ma fahmi kartid aayadda markaad ku camal fashid markaas dhadhankeeda dareemaysaa xadiidka markaad ku camal fashid markaas dhadhankeeda dareemaysaa alla dikrigiisa ayaad ku furfurtay salaadaada waagaada markaad soo toostid bal meeshaan intaan joogno intaan ka bixin ayaan waxaan idin xasuusinaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah wuxuu leeyahay qofka bani aadamka markuu seexdo shaydaan waa imaanahayaa saddex gundhadood saddex xirmo ayuu madahiis hoosteeda dhigahayaa xirmo kasta wuxuu yeelahayaa cirbadu ku mudahay cirbadaas maxay tahay habeenka waa fog yahay hurud habeenka waa fog yahay weli lama gaarin aadaankii hore waaye weli lama gaarin qofka haddii soo tooso ilaaha hoso subxaanahu wa tacaala hal gundhudaa go-aysaa hadduu weysaysto tii labaadaa go-aysaa haddii dukado tii saddexaad ayaa go-aysaa qofka waaga waa u barinaa asagoo fahmo leh nashiid ah aad iyo aad naftiis u fiican tahay haddii qofka sidaa yeeli waayo qofka waaga waa u barinayaa asagoo naftiisa xun tahay khabiis ay tahay oo caajis u yahay ayaa waaga u barinayaa waxaan u malaynahayaa qof kasta arrintaa inuu jarrabeeyey inuu garanahay qof kastoo ahlu islaam ah arrintaa inuu garanahay marka walaalayaal waxaan ku soo koobayaa warkayga diinka aan sheeganayno aan ku camal falno sidii macaankiis dhadhankiis aan u dareenno allahina subxaanahu wa tacaala diinkiisa si dhab aan u qabsano anakaa u baahan anakaa khayr iyo wanaag noo tahay adduun iyo aakhara
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله والحمد لله رب العالمين.